ورحمة الله وبركاته وأنا قولاشين أميرة عدي أوفيشال iyo walaalkiin aadan cadde international airport iyo family ku qabso ku qadimaysa calafkaaga iyo nasiibka wuxuu ilaahay kaaga qoro laakiin ma ahan barnaamijkan wadna maanta kii aad nooga barateen oo ahaa ku qabso ku qadimaysid ma aha maanta maxaan ka hadlaynaa anaku waxaan ka hadlaynaa aadam maxaad ka hadlaysaa waxaan ka hadlaynaa arrimo nooga yimaaday taageeraheena dhinacooda su'aalo badan ayna soo weydiiyeen wax badan ayna isweydiiyaan ayaga laftirkooda aanan uga jawaabin inaga sugaayeen jawaabtaan niraahday waad kaga soo jawaabi doonaa ee suga ayaan rabnaa maanta inaan u faahfaahino u kala dhigno u kala babaahino aan u micneeno aan u jijilcino waa sidoo sheegay master Adam Cadde aniga aadan maanta waxaan ka hadlaynaa qoyskeyga saan isku fahamno iyo sidaan maad aragtay ay aan isku fahamnaa aniga Adam dad badan waxay isweydiiyaan sidaan maad aragtay Amiira say isku fahamtiin aniga waxa la dhahaa Amiira aadan say isku fahamteen haye markaas qoyskeenu haada sidoo isku fahmay aadan ma faahfaahin ma naga siin kartaa intaas wallahi taasu ma rabto macnaha daah ciiday ka saarantahay ma lahan labada qafood horta haddii hal af ay ku wada hadlaan af qura ay ku wada hadlaan way isfahmi karaan hadduu ilaahayna caraf iskugu daro kow taasi waa okay laakiin xalaqadeena haada guud ahaan waa cinkee xalaqadeena de waxaa la dhahaa horta mar waliba ma ahan family anaga naga horeeyay iyo kuwa marka anaga samaysanayna samaystayba iyo kuwa horteena ahaaba carabi horta ilka iskugu dhow way isqaniinaan ma garat way isqaniinaa haddana wax bay wada cunaan labadoodaba soo ma arag ma kala haran carabki ilka ma kala haran sidaas oo kale waa isku naay okay waa sidaadan inii sheegay horta mid ay jirtaa aniga aadan maad aragtay laba shakhsi waxaan nahay maad aragtay isjecel oo jacayl isku guursaday baan nahay iskumaanu guursan maad aragtay wax kale jacayl aanu kuyo aadan isku guursanay maasha Allah haba sahato cidiina garnayn maad aragtay waa inay si fiican imka ay noo bartaan aadan waa ninkayga weeji markastana waan dhahaa aadan wali awlaad iskumaanu dhalin insha Allah waan sugi rabnaa aduu alla yiraahdo muddo 3 sanadoodna waanu isqabnaa iyo bad aadan iyo anigu haada hota laba qof waxaan kala nahay laba meelood ka kala yimday malaakiin laba dabeecadood oo kala duwan sita ayaan nahay aadan haba sahato aadan waa shakhsi noloshayda shirkad ku yeeshay weeji isaga kadaalig aadan waxa weeji noloshiisa ayaan shirkad ku ayaan ku shirkownay aadan jacayl baa naga dhaxeeya aadan waxa naga dhaxeeya mustaqbal weyn aadan horumar yani intan in ka sii weyn ka sii ballaaran ayaan ku tala jirnaa aniga aadan inaan sii gaarno awlaad wanaagsan family ma sha Allah ya inaan maad aragtay aan sii beerno aan sii weyneyno aan ku tala jirnaa saad waqtiin aniga aadan waxaan isku fahamnay hata waarun Amiira way dabeecad kulushahay sida dad badan ba u dhahaan ay dhahaan Amiira way waarun taasi laakiin aadan waa nin qaboweeji aadan waa nin samir badan aadan waa nin ma sha Allah ya maad aragtay dulqaad badan marka aadan haade waxaan maad aragtay aadan la'aantii maad aragtay nin kale banaanku dhigi lahaa amba maad aragtay uu tumi lahaa feeraha meel kasta iga tumi lahaa laakiin aadan maad aragtay ma sha Allah halaqadeeda haade guud ahaanba aadan baa maad aragtay gacanta ku wala haya iyo anigoo maad aragtay hadalkiisa maqla oo hay'adaha horta waa walaasheen Amiira sidee idin sheegtay amba xaaskeyga amba walaashayda amba macnaha qafka maray walba amba shaqada naga dhaxayso waxyaabo badan aan iyadana iskan dhaxmara ma aha nin naagtii kaliya inaan ahay horta samarkan waa waxa loo baahan yahay waa in la isku samraa haddaan la isku samrin roob ma de'een ma garateen صح labada qaf haddii ay wax isdhex maraan ee laba qafood family ay noqdaan waa inay jeclaadaan si laba walaala markay isqabtaan ma kala maarmaan guriga ku soo wada hooyadaan Soomaa مثلا أنا هذا إنك لو ولا لا وان كدرنا هاي آدنو لو ولا لو حجرة جور كسو ولا هيدا أو هذا البك دحين يا أو اسم حريمة جرا ما أركتي أو شيك كدحمرين لكن أنا أدوغو وحنا هاي لو قيسو إسفهم نولشنا وحكي فهمي هذا مرنا ما أركتي هولا ولا قفصدا
marna maad aragtay sida cadowga isku xisaabiya marna maad aragtay sida jacaylka heedhe wax isku siiya waxaa la horta ba heedhe sida walaalnimona wax u wala cuna sida cadowgana isku xisaabiya malaakiin heedhe kala maad aragtay kala dambeeya oona isjecel oona maad aragtay guurkeygina saameyn badan aan ku yeelanay aniga aadan ay dhibaato badan heedhe ay soo wajahaaday xaggiisa iyo xalkayga ah oo dad badanba maad aragtay sida loo ogyahay maad aragtay qabyaaleystiya amba raasismiya la dhaho oo maad aragtay dhalinyarta heedhe ka faa'iida maad aragtay qabaayilka iyo waxyaabo aan loo jeedin maad aragtay isku soo daba khabeeya malaakiin wixii oo dhan waan ku soo gudubnay maasha Allah nolosheedii waxaan ku dhamay waxaan labadeedii ayaa isku soo haray horta aan ka dhaxgalo Amiiro horta si wax hadda aad ka dhawaajisay dad badan baan soo kala dhaxgalay amba ka shaqeeya qabyaalad ha noqoto amba xasid ha noqdo oo labadii isjecelba inuu kala dilo jecel horta adduunku way jiraan qaasatan Soomaaliya si fiican ay ugu buuxdaa waa ta hadda adiga ka dhawaajisay beenna ma ahan taana waa ka guuleysanay inaan ka guuleysanan waxay ku imaatay macnaha inaan aniguna wax walba aan ka qanciyo oo adigana aad ii aamintay wax kasta oo ku sheego sidaa darteed baa marka ugu dambeyntii ayaan wada ogaanay qalbigaaga siduu yahay aan ogaaday keega siduu yahay aan wax wada meel dhiganay oo isfahamkeeni meel fiican ayuu ka bilaawday oo ilaahay hadda ku socdaa haddana waxaan rajeynayaa insha Allah taala taa isi ka weyn inay si noqon doonto waa sida weji hata qoysku waxa loo baahan yahay labada qoys qaba ma aragtay inay heedha wala kaftamaan inay wala ciyaaraan kaftam maxaa dhahdin kaftan waa kaftan inay wala dheelaan ciyaar inay wala dheelaan labada family ee qoys maaha inuu ninkii dhaho naagteeda lama dheeli karayo amba naagtu inay dhahdo ninkayga lama dheeli karayo ma aragtay sababaha heedha dadku qaarkood ay isku fahmi laayihiin markay wala dheeli waayaan ay wala kaftami waayaan ay heedha wala ciyaari waayaan ma aragtay waxa soo kale waxa keenaysa inay kala fogaadaan malaakiin hadduu qof kasta ma aragtay xumaan heedha tiisa u qaato ma aragtay oo kii kale oo bogsiinayn ma aragtay oo yiraahdaa waxba igama ka galin ya ma aragtay taasoo kale waxay sababtaa inay ma aragtay dadka isqaba heedha kuubelka la dhaho inay kala fogaadaan markastaba kuubeladu ma aragtay waa inay wala kaftamaan waa inay heedha ay isku sirhaadaan khaasatan naagta inay ninkayga wax ka qarisa maaha ninkuna inuu naagtiisa wax ka qariyo maaha markaas haddii ay intaasi ay jirin ma aragtay waxa imanaysa in la isfahmo malaakiin haddii intaasi heedha naagtii ay gadaalyadiin wax u qarsato ay iska aamusto ninkiina isagna gadaal u qarsado iska aamuso waxa imanaysa is aamin la'e iyo ismaqal la'e imanaysa yaadan sidaas sidee walaashan Amiir sidee noo sheegtay waxaan idin sheegayaa marka anagu inaan nahay laba qof oo jecel laba qof oo wanaagooda ka taliya iyo wanaaga familkooda ka taliya oo ka fikira ilaa iyo reerkooda iyo familkooda sax macna ku soo khaasatan ma aragtay reeraha intooda kale waxa burburisa markay heedhe ninkii naagtiisa wax ka qariyo amba sida hadii ay noqoto maal amba lacag ay noqoto ma aragtay taasoo kale reerahay burburisaa malaakiin labadoodii qof hadduu ninkii ma aragtay wuxuu soo helay naagtiisa uu la imanaya hayalaataa badnaato uu dhaho hoo inay noo dhig oo meel inoo dhig ina ehelka ambirsano inayna ku ambirsano naagtuna ma aragtay ay wax isku daba rirido yadeeda dhan ay reerkay inayadii maamulaysa ma aragtay ay ninkayga u maamusho